kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay Cabdixasaan Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay qaabka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u heli lahaayeen xuquuq ay ku codeeyaan isla markaana ay isku maamulaan ayaa Muqdisho lagu qabtay kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay maamulka gobolka Banaadir waxaana ka soo qayb galay xildhibaano wasiirro iyo waliba madax kale oo kulanka lagu casuumay qodobooyinka halka laga jeediyo ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay wafdi caalami ah oo ka socda hay-adda UNESCO ee dhanka waxbarashada u qaabilsan qaramada midoobay waxyaabihii looga hadlay kulankaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la qaadatay madaxa UNESCO ayaan idin soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan waa sidee xaaladda dadka dhibaatada inta badan ay ka soo gaadhaan qaraxyada iyo weliba dagaalada sokeeye oo hadda bilaabay qaarkood in aysan ka hor istaagin dhibaatadaasi waxaan soo gudbin doonaa mid ka mid ah dayrada Soomaaliyeed ee uu gacantooda ku waayay miino isla markaana shaqooyin adag qabta sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee hadda naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay tilmaamayaa in dagaal u dhexeeya laba dhinac oo ka socda magaalada Kismaayo wararkii ugu dambeeyay ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa iyo dagaalkaasi Kismaayo ka dhacay waxyaabihii ku soo kordha qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diirada shabeelle aad ku daawan doontaa u diyaar garooba haddii ku dhaaf barnaamijka waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV. waa hagaagayn daawadayaal waxay noo soo socdo faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay magaalada Kismaayo balse imika hadii aan eegno wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta xukuumadda injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo ka hadlayay kulan wada tashiga looga hadlayay maqaamka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dadka ku dhaqan Muqdisho ay ku xaquuq noqdaan dadka kale ee maamul goboleedka deegaan dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha federaalka iyo gobolka Banaadir xildhibaanada iyo martida ama ka soo qaybgalayaasha ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga waa idin soo dhoweynayaa dhammaantiin barnaamijkan isaga runtii waxaa aad iyo aad in looga mahad celiyo u mudan wasaaradda dastuurka wasiir Saalax iyo tiimkiisa ra-yiguna wuxuu ahaa arrimaha la xiriira dastuurka halbeegyada halbeegyada laga sugaayo wasaaradaha kala duwan oo ay u horeyso wasaaradda arrimaha gudaha halbeegyadaasina ay ugu badan yihiin inay howlahooda soo ururiyaan si loogu gudbo dastuur qaadashadoodii si loo dhammaystiro dastuurka wasaaradda iyo hay-adaha kale oo labada ay uga howl jira ay ku howl jiraan waxaa runtii aad iyo aad ra'yi fiican u ahaa fursad muuqatana ah
إن أي سوي مدان وزارته الرمهاس يهولها سلبجدا سيكوكلا ذات سناية لو يرو ذات بدن النفوذ كله الرمهاس خبر لو يرو صاحب بدي الصومالية وبش عالم كلو يرو برلمان كي قرن كلو يرو هذا مانتا موضوع عن كهلين أو سجارة أخرى سيانا مانتا ونرجوغو قدوميها قبل كبنادر سمركاسنا أدوغا مقالة حمر موضوع مانتا ميز كانو سارا رمتي مدنا واسو سارنا الرمى بغنو كوريك سنة لوا إسكجرا لكن وحان شكل هاي ددك كنو حمر إن يكون حقوق النقضان الصومالي ذا كلا ودود ماشا تالا إن بغن ندكي كسو شقين أي أما موضوع عسو قارهان هرطة البيع قاسي وزارة دارموها قدو اللي لا ولا بريزنت قرين دورا لكن محان سلاي هاي نظام كأن قادمي أو فدرال كا إن دكا الصوماليات oo ku nool jamhuuriyadda hasso auto wala halalka lala wado Soomaaliland laakiin bal horta intaan kale in isku xuquuq noqdaan oo qofku iyadoo aan ku xirnayn tuulada degmada gobolka dowlad goboleedka uu ku nool yahay inay yeeshaan xuquuq loo qaato inay la mid yihiin inta kale marka dooda gobolka Banaadir oo uu soo jeediyay guddoomiyuhu maanta mowduuca halkan nooga insha Allah aan wadi doono horena waa u soo socotay muddo dheer haddana waa socon doonta waxaa laga fiirin doonaa arrimahaas Soomaalidu noqotay federaalka meesha ay ka galayso meesha uu ka galayo gobolka Banaadir iyo mustaqbalka meeshaani wargeedna waa ahayd haddana wali waa tahay magaalada madaxdi Soomaaliya siyaabo badanna waxaad moodaa inay arrinkaas si gaar ah ugu haboon tahay in sidaas loo daayo marka mowduucan aan ka hadlayno maanta oo ah haa haato magaalada madaxdi aan u deysano Soomaali anagu aan ku heshiino leexdankii markaan xorowneeyaan ka dhiganay magaalada madax ka hore ahayd oo gumaysigii dalka haystay u ahayd maxaan ka yeelnaa marka dadka ku nool magaaladan masalahooda siyaasadeed iyo xuquuqdooda dadweyne muwaadiniin marka waxaan rabaa inaan intaas ku gaabiyo doodu ayadaa iska furmi doonta waxaan u maleynayaa maanta dhan ay noo socon doontaa wasiir Saalax aan u gudbiyo aan intaas ka dhamaynto inuu wasiirada magacooda furitaanka iyo mowduuca maanta meesha noo yaala isaguna intiisa ka yiraahdo soo dhow kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriix oo ka hadlaya kulankii looga hadlayay maqaamka Muqdisho dhinaca kalena waxaa isna ka hadlay wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in ahamiyadda la siiyo natiijada laga gaaro dooda la xiriirta maqaamka Muqdisho hadalka intii sii badnayd waxaa xusay ee ahamiyadda lahayd guddoomiyaha iyo wasiirka marka hadda waynu soo urursanaynaa shirkani wuxuu daaran yahay waxaan u maleynayaa muddo hadda laga joogo week in ka badan ayaanu halkan ku kulmaynay oo kula kulmaynay wasaaradaha kala duwan ee gacanta ku haya howlo masiiriya oo kuwaasoo saameyn ku leh dib u eegista dastuurka Soomaaliya walaalayaal waxaynu ku dhegaysanahay dastuurka Soomaaliyeed qabiil walaalkiisii u horreeyey in la dhammaystiray 2012 maanta waxaynu ku jiraa 2019 intaas sano u dhaxaysa wad garan kartaa
دكتور صومالين انت وحي نغسوغين ان غان لغا غارو سؤالو كوبان او مسيريا ومكا دستورك كساري لها كومل غار او كدغ لها ميد وارا او فردقان تدولة دي داد كوبا داد يوغا كدر سوغي لما يستفك دستورك وحاكم دو اغونا مدنا بلشوين تبالاران اي فردقان مغارة مقدشو و اه عاصمة دي دالك الصومالي إن مقام كده سي قوانتي أحل مرة مال لي سورة ديو دكاسي وادد كنول دروفو أدك و أمن درو إيضو إسلاحة هايوه هدنة ديولي دي مرتقليين إنت بدن وداري بالغة حرية أمن درها عيسى قليسي وقارة أي كنولي مركا واجب النسارين وين سؤاشا جواب تيدو أي سورة دواتو سيد الله هلو مكا اتونامي مامل كو هلو وهو هلو administrative autonomy حق مامل حق دقالي اي حق حقوقي تاسوحي وناجنيسا او كبعينيسا دولة وناجا مكا حلا شوين كالدوان اي سورتك اللي كرا وحي نوصو بندق دونا هل ودينا دا وزارة دارما هكو دا فو انا لو وداغي حبابك او حبور اي ادوينه او ماريي مقام كعاسم له ده إيه حالته إن نبغى كده سري لو يجي الحال أبوان كوين الصوماليات اللي يرادوا محمد إبراهيم ورسم هدراوي أيات خطبات ميدة وكبي مقالة مقدسة حرام حرام وحيابه وكل حسن مكتبه يسوي حكم لها إنه يريدكتي بهذه اللي يخبنه لك كلام مقن وهو هاي الحصوص تي سمدو دحين كيشن تجيس بحرات هاي حضون تي دو كيغاي حرون تي دو كيغاي بلي وحي قوت المامي سا مغالا مدحدو إن اي حنبارسان تهي إموشنس فرابدان أما شعور فرابدان وآستان تي قران نمدا أرماع دبلوماسية دمك اللي قاعد لي وحا لي لأهدا واشنطن محي أريتا كتير أما لندن محي كتير مغالا ما دخلوا وحي ودي قانت هدل كيو كلا أرماع قران نمو دمك اللي قاعد لي واتها دهدر وغا كنو كو حسي ودكي صومالية دي كلا مقنا اي كلا بحثنا تاريخ دي ان آدركتين صومالي أي وحي ودهي قولي يا حدون تي اسكو هينيسي اسكو هينيسي marka laba aragtiyood baynu rabnaa inaynu ku qeexno oo ku qeymayna maqaamka magaalada Muqdisho mid waxa weeye xuquuqda dadyuga degan ee ku dhaqan say u heli lahayn political and economic rights labadaba oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale tan kale waxa weeye Muqdisho sidii ay u lahaan lahayd muuqaal heer qaran ah oo Soomaali oo dhan ay ugu soo heli lahayn waxaan hadda ogsoonahay Soomaali inay yara kale yar dhawday وأي مذكرة مغنية مركا إن المقام هي مقام نوع عصرية لتنا والربا هي هي تانسنا وحكو يمنا يا مركا حقوق دي ده أي أشو أو استاتس كيدا الله بي مقام كيدا حق الاسم هي حق قرشين مقالو هي دون والبا ويتوق روح بناني سا مقالو يفرب بدن وعاصم دا دلك با مقادير وكسو هفسرين أردونك كابول با كميدا بغداد با كميدا ميلا فرب بدن لما تروي سوكا بنايا haddana weelowna soo baxay marsa inana dalal ka soo leeyna qaba marka hadalkeedu ku dheereen maayo waxaan u fasaxaynaa holwadeenada bal inay noo soo bandhigan oo aynu galno dood caafimaad qabta oo cilmi ku dhisan oo ixtiraam keedale oo lagu tixgelinayo xuquuqda dadka degan magaalada Muqdisho marka mudan ugu doomiye dhagaxyaguna way idin furan yihiin taladeenana waa dhageysanayna insha Allah ta'ala arintaasna waxaan ku rajaynaa ولكن هناك اشياء اخرى للمساعده التي تتمتع بها بها المساعده التي تتمتع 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 بها dadweynaha caasimadda Muqdisho ku nool inaa kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in uu isagoo mas'uul ka yahay shacabka ku dhaqan Muqdisho hadii dhibaato soo gaadho dadweyn ayay ii tahay inaan idin kala soo qayb galo subaxdan shirkan waxaan halkan idinku soo gudbinayaa
aragtida ku aadan statuska ama maqaamka caasimada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaan jiray sida la wada ogyahay 18 gobol ee dalka Soomaaliya uu lahaa. Sidoo kale caasimada Muqdishona waxay weligeedba ahayd caasimada dalka Soomaaliya. Markii dalku uu noqday federaal oo loo dhigay qaab federaal ah, labaduba waxa ay waayeen mudnaantoodii aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaa adkaatay in Soomaaliya ay sarayso maqaamka caasimada. Bulshada Muqdisho aragtiyooyinkeeda aan soo ururinay waxay tilmaamayaan rabitaan ah in Muqdisho ay noqoto magaalo caasimad ah isla markaasi state ah ama dowlad goboleed ah. Aragtidaas ayaan si buuxduuban ugu soo gudbiyey kelmadeydii wakiilka Professor Salaam Al-Qaramtu. sida wararkeena iyo barnaamijyada ku daawanayseenba, wasiirka wasaaradda dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxa ay ka hortimid mas-uuliyiin doonaya inay guryo ka dhistaan garoonka kubadda cagta ee stadium Muqdisho. Garoonkan ayaa hadda waxaa la wadaa dhismihiisa oo heer gabagaba marayo, idan dhowaan la filayo in la dhigo rooga cagaaran ee lagu cayaaro kubadda. Wasiiradda ayaa markii ay booqanaysay garoonka waxa ay ku aragtay dhul baaxad weyn oo isla markaana ay ka socdeen dhismo, iyadoona ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dhulkaasi. Shaydaan rajim, haddana waa mar kale, haddana waa isla qayb ka mid ah garoonka. Sidaa u jeediin, xarunta xisbiga iyo xayndaabka u dhexeeya garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka ciyaaraha Muqdisho waxaa ka socda dhismo. Annaga wasaarad ahaan iyo xiriirada ay qusayso garoonkan waxaan dhowr jeer ka dignay dhismahan oo aan la garanaynin cid ka dhex jeexday dhulkan. Waa og yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, waa og yahay ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa og yahay guddoomiyaha gobolka dhammaan intii ay qusaysay. Marka saas daraaddeed waxaa la geliyey hakad, waxaana la soo caddayn doonaa mas-uuliyaddii dhulkan la jeexay oo garoonka iyadoo aan cidina ogeyn in la soo helo haddii Allaah awoodda la ogolaado. Joojintaas marka waxaa noo xiga wakaaladda oo dhismaha garoonka qayb ka qaadanaysa ee maareeyaha guuda nala jooga, guddoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda iyo guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada. Xiriiradii ay qusaysay kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud waa joognaa, wasaaraddu waa dhan tahay. Waxaan markaa berri laga bilaabo wakaaladdu noo samaynaysaa in ay qaado suhdintan dhexe oo amniga markii hore lagu sugayay qayb ka qaadanayso, waxaana loo wareejinayaa derbiga. Intaas wixii ka dambeeyana taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir ayaa ka mas-uul ah amniga guud ee garoonka haddii Allaah awoodda la ogolaado. Ciddii ku soo xadgudubtana ayagaa tallaabadii ku habboon ka qaadi doona. Wabillaahi tawfiiq. Wagaagan daawadayaal, waxa inoo soo socda wararkii ugu dambeeyay faahfaahina ka soo baxaya dagaal ka dhacay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ee Jubbaland ee Barsiimaha Kadiyaan eegno. Ra-iisul Wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socday hay-adda waxbarashada u qaabilsan qaramada midoobay UNESCO. Haddaba kulankaasi markii uu soo laaday ayaa warbaahinta waxa u faahfaahay waxyaabihi looga hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada isaga ku dhiisa saxiixa heshiiska dhexmaray Soomaaliya iyo UNESCO. Maantay runtii waa maalin bahda waxbarashada ee u ah farxad iyo dhiirigelin weyn in ay nala joogto DG-ga UNESCO ee runtii waqtigeed cariiriga noo quurtay inay nagu soo sharafto inay xamar timaado. UNESCO sidaa ka warqabtaan waxa weeye UN-ka hay-adda ugu qaabilsan waxbarashada, aqoonta iyo dhaqanka. UNESCO
waxa moodaa inaysan muuqaal weyn hadda ku lahayn, laakiin taariikhiyan Soomaaliya iyo UNESCO taariikh dheer ayay isleeyihiin. Ilaa waqtigii xorriyadda aan qaadanay wax badan ayaan wada qabannay. Maantana waxaa suuragal noqotay inaan dib u nooleyno calaaqaadkii aan la lahayn hay-adda UNESCO. Calaaqaadkaas wuxuu saameyn doonaa waxbarashada hoose, waxbarashada sare, iyo dhaqanka iyo sayniska iyo technology-ga. Waqtigii burburka kadib waxaan ku guuleysanay in aan dib u nooleyno National Commission-ki. National Commission-keenna maanta si wanaagsan ayuu u shaqeeyaa, calaaqaad wanaagsanna oo horumarin uu la sameeyey UNESCO. Sidoo kale UNESCO waxaan isla wadnaa mashaariic runtii xoogan oo dhinaca muxuu ahaa manhajka iyo dhinaca muxuu ahaa culture-ka intaba saameyn weyn ku leh. Waxaan rajaynaynaa inuu aad u sii kordho haddii eebba idmo. Maanta waxaan jeclahay inaan aad uga mahadceliyo DG-ga oo nagu soo ziyaartay oo aana airborka ku ekeyn ee noogu yimid soona maray museum-ka qaranka. Muxuu ahaa maantana heshiis halkan nagula galay. Runtii waxay dowlad ahaan noo tahay tallaabo aad u weyn oon horey u qaadnay ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo also sidoo kale muxuu ahaa Swan iyo bahda UN-ka dhammaantood in ay maantay soo sharfeen waddankeenna, soo sharfeen muxuu ahaa institutions-keenna, muujiyeen inay na garab taagan yihiin. Waana ka mahadcelinayn. Waxaan ku leeyahay soo dhowow waddankaagi waay. Waxa waaye hadda kadib meel xitaa usoo dalxiisi kartid way tahay waqtigaaga private-ka. Aadaan ugu faraxsannahay inaad maanta na dhex joogtid. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahinayay heshiis maalimada shalay ay kala saxiixday UNESCO iyo Soomaaliya ee wasaaradda waxbarashada isla markaa lagu kobcinayo dhanka dhaqanka iyo weliba hidaha Soomaaliya. Iminka haddii aan eegno dhibaatooyinka dagaalada dalka Soomaaliya ka dhaca, waxa ay sababaa in dad badan ay ku waayaan lixaadkooda isla markaana ay ku naafoobaan qaarkood, balse waxaa jira dad iyagu iyagoo lixaadkoodu dhammeen haddana qabta shaqooyin aad u adaga. Cabduqaadir Cabdulaahi Shuuriye waa nin ku naafoobay qarax Miino, wuxuuna ka go'ay gacantiisa. Hadda ayaa waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka shaqeysa xirfadda kirishbooynimada. Wariyeena Maxamed Cabdinaasir Soofe Sanaha ayaa la kulmay wiilkan isla markaana sheekadan ayaa dhex martay. Waxay u gooday xilliga Sheekh Shariif Lacaleem Saaray ee u gooday anoo yaro 9 sano jir. Wixii ka dambeeyey bunbaan ku dhiidhiilay anoo yar ilmo 9 sano jiro, waxna ma ka aqooni. Markii uu qaraacday wixii ka dambeeyey casidaana la qabsado baahurtaan aynaa la lacsada keen fadhina ma uu jeclaba inaa shaqaysta arabaab ilaan waxyo maqantaan iskuma leh ilaa deertaan. Marka ilaa intee baad ka shaqaynaysay caasiyadan iyo Muqdisho dhacdeeda xamar ilaa iyo Afgooye ilaa goboladan Beledweyne baayo Bakool meel aan tegin male safar shaqo kirishbuule. Intee sana shaqaynaysay marka? 3 sano. 3 sano aan shaqaynayo. Ka waran marka nolosha hooyo iyo aabba iyo noloshooda maxay ku tirsan? Alxamdulillah nolodooda la iska fiican yahay. Lacagtaana ka shaqaysidii marka xagee geysaa? Yaa lacagta aan shaqaystaa anaa meel lagto si biri ka maalaan wax ugu qabsado. Marka bal waaga aad yacni gacanta ay kaa go'aysa iyo xasuustaada iyo bal nooga sheekee. Wallaahi waagaas xadaa xasuusta horta waa ilmoona horta saaxiibkaygida inaa casusta iyo gelin inaa soo casusta ma jeclay yacor inaa hor ugu socda la jeclaa. Waxaad iiga warantaa Cabdiqaadirow, dadku seebay kuu arkaan marka aad shaqaynaysay asxaabtaada shaqada iyo? Wallaahi alxamdulillah waa igu taageersan yihiin, waan igu raacsan yihiin in aad shaqaysto dhididkii asbar facaatuub ceeb waay inaad shaqaysataa roon meel walbo aad laadaa
نن والبو سانو كلنا فين وعوقت لنا إنه أسدير قلي ودع صدى وديت كيسعونه هاي كورن مركز شغدة أكو جرت الشغدة نبتا برتا أو شغدة بدن أسكس أحمد بدن ولا يصير ده أتكلم كل أنت محاكم من عبد غادرو لا الحمد لله اللي درى قد مصارنا واحد والبو يعكو قرن كل سنة وكوين يعكو قرن وقود عايا واحد نب هذا أنا أرك ماله واحد نبنا الله ما كل مل الحمد لله شغلة أنت أتكو جرت ده كله وحيابي أد أرك تي أو كويه بكبرنا أي محاكم ده أنت يقول يا أبو بنات عاقم إذا قرأ الصواب أنا برافق كده نب الصواب كده عاي أيوة إنه حماد مركي عن صامر إلهي إنه أيوة بهي بس كمركي عن سكسو جد بعد كشغيز مركي أنا صار دافو يا رب إلهي إنه أيوة بهي الحمد لله يا بقى أركت مركي كور الله الله يا بقى الحمد لله سكرين كورن ضد بدن واحد جل عبد غادرو يقول الحاد كود لما يسرين ياهي من سنة ليس الشقة يسون كريم ودك الشقة يسون أولين كوا سكور والله ودك الشقة وات على إنه والبو إسق أسكبوا جينا إنه إن الشقة يستارهم عن إلى إنه والبو دن كيس إدت كيس إنه دعدو النغل أو عقب سد دتك الشعب كأكور معامل كإن دحم رأيي كور دتك الشعب كالحمد لله دو أسود نقانوان إسفان وأسبرن واحد يدقال لمن الديجرو أصحابت هذا الشقة ذي بابوريد يوحيابا إكا عاويان وكوا أذق يمجران عاوي أو نبكي إيواي عاويان بوا أقرى القبطة يعني نبقى أرتر قفص قديسة ملا أسكو فرصة وعلس قال ميا ويا مركة عبد الغادر وفرينتا أد أدريسي داتك صوماليات ما حيتها شغف كفو عديا إلا و الحمد لله وكسي في عنا له كسير جينا إن قعنتان إن إيش غصو عن أرتفشل أهل الرجينة. وهجا كن داو ديال قبيه جدا بيا برنامج كادي رضا شبه اللي هي نسوق جهنم إما كاديان أجنا كسمايو. ففاين ده رضا حيا وحي كسب حيا دقال كدا عي مقالة كسمايو دقال كاسو دحية ما مول كاتشو بلاني يو وليبا عبد الناصر سيرار أو اسمه هراء وش يجا إنه يهاي مدحينه ما مول كاسي تشو بلانا. ففاين ده رضا حيا كسب حيا dagaal xoogan oo ka bilowday qayb ka mid ah magaalada Kismaayo iskormaadkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dhixiyay ciidanka Jubaland iyo kuwa taabasan Cabdi Nasir Seeraar oo isna sheegtay madaxweynaha maamulkaasi labada dhinac ayaa is weydaarsaday hubka nuciisa kala duwan sida ay xaqiijiyeen in loo kalsoon yahay oo magaalada Kismaayo ku sugan wararka sidoo kale waxa ay sheegay in dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamada Seeraar laga ciliyay wado u xirneed kuwa maamulka Jubaland sidoo kale Israa Hussein ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta Jubaland ee xoojisay amniga Kismaayo oo wax yar ka hor gaaray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya xaaladda ayaa haatan kacsan waxaana la ogeyn qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka dhexmaray labada dhinac balse wixii ku soo kordhow waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena aad u aleedmo gudahan daawadayaantaas ayaan jecna ku soo gabagabeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga Shabeelle haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV waan ku maasantiin daawashada barnaamijkeena Thank you.